وزير كحوينكا وزارة هرمرنت عافيمات كالصومالي لان مهدي عثمان بوري يو مسؤولين كلاي وكتر سان حكومة دي هوري حلال كسو قبطي يقار كميدا قولها الديغانكا ايا مانتا كقيب كلاي وعيقلين اي سميين ارور وينها وينكا دلد النقاد او اي اوغو تلقلين وعيقلين تا كهورتاق عذركا كوفيد-19 وغورينا وحا خلقاسي كهذا الشيء اسمهان عبد السلام حسن او كورنتي اريمها عذرك كوفيد-19 ايو سيدي برشاد وسكا وعي جرين لهيد انها ان دلدا اسكو خيلك نغاد وحن مانتا اسكو كين يرني ان اننا كا قيب قادنو وعي جلينتا شعبينا بلشدينا اينو كو وعي جلينينو سيدي ما ركتي مخاي هيداي ان لو تبين لها فريمها اي مدحدين انو سو جيديساي ee gudiga caafimaadku ino soo jeediyay ee gudiga qaran ee maxay hayday ka hortaga aafadan ilaahay inagu ma keeno inta ay nagu ekaysiiye maxay hayday inaynu maaragtay kulligeen iska kaashano oo qof walba meeshii uu ka gali karo haday yihiin urur haday yihiin shakhsi haday yihiin xukuumad qof kasta haday yihiin wasaarad inuu qof walba meeshii kaga aadan uu ka qayb galo uu maaragtay kaga aadan hawshaasi uu ka qayb qaato ayaanu maanta idinku yeernay in meesha ay bulshadu aad iyo aad ugu baahantahay oo ah meelaha barakacayaasha ay ka degan yihiin magaalada Hargeysa oo aad iyo aad in fact ugu baahan maanta inay maaragtay wax ka ogaadaan wacyigelintaasina ay gaadho ayaanu rabnaa inaannu ugu tagno IDB kasta in kaamka ay ka degan yihiin magaalada lagu wareego baabuur aanu saarno fariintaas fariinta caafimaad ee wasaaradda caafimaadku soo diyaarisay inaanu maxay hayday in aan oo stickers-ki iyo sidii ka hortagii waa message gaar ah oo maaragtay in had iyo jeer ayaan rabnaa inaanu fidino Brazilian kale oo iyaguna halkaasii ka hadlayna waxay yiraahdeen talaabo cad baa la qaadi doonaa cidayna hadho waa ku cabanin waa la isganaaxi doonaa waana la xidxidhi doonaa inta aynu wax ku naqaano haddii aynu wanaag waxba ku garan wayno marka wax la isu sheego oo la kala qaadan waayo awooddu waxay isticmaalaysaa dawladdu awooddeeda isticmaali doontaa iyadoo dadkeeda u turaysa weliba ujeeddada ay u socotaana ay tahay inay dadka badbaadiso qofka doonaya inuu dadka sareeyo in laga qabta waa waajib nabad saara Soomaa guri walba waa laysa saaran yahay laakiin meelaha dukaamada ee dadkeenu inta badan ay ka adeegtaan waa halka kaliya ee dadku ay inta badan wax isugu gudbin karaan dadku diinta isku khaldaan iyo xanuunkan waa mushkilad weyn weyn xanuunkan islaamka uu ku dhacayaa gaalka uu ku dhacay isku sibu inuu haleliyay Soomaalideena waxa laga dhaadhiciyay inaga safi mar yar bay nagu marayaa durub bay nagu marayaa waxa konta ninka badan baa reer Soomaaliland ku dhintay Yurub oo qof walba dadu weydiiso dad fara badan buu xanuunkan haleelay xanuunkan waxa adduunyadu uga qeylinaysa loo xidhay meel walba albaab walba loo xidhay waxa la og yahay inuu baalkan yahay baal khatara faafayo si degdeg u faafayo ilaahay idin garasiiyay inaad iskaaya garab taagtaan oo caydu sariibadihii iyo dumarkii meel kastoo joogaanba iyo barkacayaashi aad u tafaxaydateen inaad hawsh ballaaran intaa leeg idinku hawsheeda iyo qarashkeeda iyo wacyigelinteeda iyo caruurihiiniyood ka tagteen ilaahay miisaanka xasanaadka haydii saaro jawhar star tv hargeysa